golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii ku meel mariyay hindisa sharciyeedka hor yaala golaha xukuumadda warkaasi waxa magaalada Muqdisho inoo soo diray wariyahaana Maxamed Xasan Qay shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxa maanta shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre waxaana shirka uu goob joog ahaayeen inta badan golaha looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen amniga duufaanada dalka ka dhacay iyo shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya iyadoo sidoo kale shirka intii uu socday lagu meel mariyay hind sharciyeedyo muhiim ah oo golaha hor yaalay waxaana sidoo kale warbixin looga dhageystay shirka dhowr wasiir oo golaha ka tirsan shirka kadib waxa warbaahintu akhriyay waxyaabaha looga hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Iidan Yunis shirka golaha wasiirada ee caadiga ah oo maanta dhacay uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ugu horeyn waxa lagu soo dhaweeyay wasiirada cusub oo xukuumadda ku soo biiray ayaa lagu soo dhaweeyay haddana intaa ka gudbo soo dhaweynta wasiirada shirkan maanta dhacay waxa lagu ansixiyay hindisa sharciyeedka dambiyada kufsiga ayaa lagu ansixiyay sharcigaas oo u gudbi doona golaha shacabka kadibna maaragtay aqalka sare u gudbi doona madaxweynuhu u saxiixi doono waxa kale oo la ansixiyay hindisa sharciyeedka naqshadeynta magaalooyinka oo wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalku ay keentay isagana waa la ansixiyay waxa la qaybiyay siyaasadda kormeerka iyo qiimeynta oo wasaaradda qorsheynta qaranku ay qaybisay waxa kale oo la qaybiyay hindisa sharciyeedka hay'adaha hay'adda dadka naafada ah oo isagana qaybin ah oo la soo akhrinayay ayaa isagana la qaybiyay intaa ka bacdi waxaa la wareystay wasiirka amniga oo laga wareystay howlaha amniga ee caasimadda ka socda iyo guud ahaan dalka taasoo uu maaragtay tafaasiil dheer uu ka bixiyey amniguna uu wanaagsan yahay sida aynu la socono imika aynu la socono ama dhammaantiin la socotaan waxa kale oo isna la wareystay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo isaguna goobtan ugu la sugnaa ayaa isagana wax laga weydiiyey arrimaha maaragtay amniga dalka guud ahaan iyo ciidamada sugidda amniga sida howlaha u wadaan qaranka taasoo aad loo falanqeeyay maaragtay ay warbixino fiican ay ka dhiibeen waxa warbixin laga dhageystay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka oo ka warbixiyay warbixin la xiriirta golaha daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ACU ama SBF waxa loo yaqaano shirkaas oo uu shir gudoomin doono shirkaas oo dhici doono 25ka ilaa 26ka bisha hadii Ilaahay raa waxaana shir gudoomin doona insha Allah hadii Ilaahay raa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xasan Qays RTN TV magaalada Muqdisho